laga maarmaan ah in xukuumadda federaalka iyo dowlad goboleedyadu ay mar walba wada hadlaan uu wada hadalku furan yahay oo aan la kala dudin, la wada tashado, la isqanciyo, lalana yimaado qorshayaal iyo go'aamo siyaasadeed oo awoodda dib ugu celinaysa shacabka Soomaaliyeed ee aad idinku matashaan, taasoo sii xoojinaysa in golahan uu noqdo marjicii arrimaha masiiriga ah ee loogu soo dhuqanayo. Mudanayaal iyo marwooyin, sidaad la socotaan, maanta oo bisha 15 ah waxaa lagu ballansan yahay in laysugu noqdo oo laysugu tago magaalada Dhuusamareeb si dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadu ay uga arrinsadaan hannaanka doorasho ee dalka lagu hagaayo, taasoo aan ku rajo weynahay inuu noqdo mid sii horumarinaya geedi socodka dimuqraadiyaddeenna ee dalka iyo in awoodda loo celiyo shacabka Soomaaliyeed si ay u doortaan xildhibaanadooda iyo madaxda ay rabaan inay ku aaminaan hoggaanka dalka. Madaxweynaha mas-uuliyadiisa ugu horeysa waa ilaaliyaha dastuurka iyo sharciga dalka u degan. Waa isagoo weli ka shaqeynaya siyaasadda, laakiin mar walbaba aasaas waxa u ah sharciga iyo dastuurka in la ilaaliyo. Waxaan mar kale idiin caddaynayaa, bacdamaa aad tihiin codkii shacabka oo aad matashaan ummadda Soomaaliyeed, ayna tahay inaan baranno golahani wuxuu wakiil u yahay dowlad goboleedyada, wuxuu wakiil u yahay shacabka Soomaaliyeed. Go'aanka gaartaana waa in dalka oo dhan laga aqbalo. Waa sida ay tahay, waa sida caalamku ku shaqeeyo, waa sida caalamku ku shaqeeyo. Waxaan idiin caddaynayaa inaan halkan aan ku soo celin doono heshiis walba oo aan la gaarno madaxda dowlad goboleedyada si aad kaalintiina dastuuriga ah aad uga qaadataan. Hadduu Ilaahay raaxeeyo.